Meeshaan ayaa ku soo laabanaysaa waxaa leedahay animation. Meeshaan ku qoran tahay animation micnaha waa inuu dhaqdhaqaaqi ku oo bilaabu sameeyo animation ku dhufo. Marka dabcan waxaa ujeedaa in uu bilaawday animationkii ayuu wadaa, sababtoo waxaa laga rabaa inaad sugtid ilaa waqti hal saac oo kale inta ayaad ka arkaysaa markuu dhameeyo, sababtoo waqtiga ayaan kuu sheegayaa sida ayuu u wado howsha. Marka hadda wuxuu wadaa ilaa iyo shan ayuu marayaa, markaas isama uuna boobsis badan yahay sida ma ahan foxka logas oo intro markii laga sameynaa qaadana ma ahan 12 saac ama 4 saac ama 8 saac, hadba qofka sida commuter-giis u speed badan yahay ayuu ku xiran yahay. Markuu dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa sida aan u sameyn lahayn HD aan ugu dhigi lahayn oo u ahaan lahay video clear oo quality leh sida u ahaan lahay. Marka waxaan ka helmaam inaan kuu sheego waxay tahay in aada xirin common brownkan waa inaada xirin, sababtoo haddaad isku daydo in aad close dhahdid all program waa finish, waad kansashay, sababtoo waa kan waa waxa ugu muhiimsan renderka ku sameynayo waa kan. Haddiise commonkan uu kuu shaqaynaynin oo iska xirtid qalaas waayo wixii kadib soo bilaabaa. Markii uu dhameeyo ayaan tusaya sidaan ugu dhigi lahay HD. Markan aan soo laabanayna insha Allah biinilahi kariim. Marka wuxuu soo socdaba halkan ayuuna keenay, waa ujeedaa frameku wuxuu ka dhigay 700, laakiin waqtiga oo qaadan lahay foxka oo qaadan lahay 600, laakiin saacadiisa ayaa aad u fara badan. Marka hadda iska soo xir kan close iska dheh oo haddana waa ka dhamaysana ma u baahnin. Marka waxaan sameynaa meeshaan ayaan fureynaa, waxaan fureynaa meesha ay ku qoran tahay desktop-ku ayaan ku save gareynaa. Marka hore waana renderis, double click ku sii waa kale video-ga sidaan ayaa ku subaxa. Right click aan leeyahay play ayaan leeyahay, waa fiirinaa in uu shaqeynayo in ikale, laakiin cod ma lahan play aan dhaho. Marka aan yara sugno inta ka soo baxayo marka daa yara waa ujeedaa in uu shaqeynayo. Magacii hadda aan ku soo baxnay Ahmed Shafiic Production YouTube Video, waad ujeedaan inuu magacii soo baxay. Marka cod ma lahan, marka waa hadda waa sidiisii oo micnaha sida loo subiyo. Marka aan isku sameyno, marka maxaa sameynaa kan iska xir hadeer, videogan waa dhameysanay, kan iska xir. Waxaan u baahanahay inaan isticmaalno Camtasia Studio, inaan isticmaalno afurno. Marka kale waa ujeedaa Camtasia Studio uu soo baxay. Haddii aad ratid waa ku sameyn kartaa Movie Maker, wuu fudud yahay oo Movie Makerka waa ku subi kartaa, laakiin aniga haddarkan ayaan ii fudud oo videoga markaan ku sameynayo special clear ka dhigaayo. Marka dabcan sidaan kugu soo baxo waxaa laga rabaa inaad tagto import media tag, videogaaga meeshii uu yaalay soo qaad. Desktop-ka ayaan hadda joognaa, waxaan laga baahan inaan ka doono render as meesha aan fail ka dhignay, kadibna aan dhahno open. Waxaan laga baahan waxay tahay in aan dragging kusoo sameyno, aan scroll bar ka soo gelino, kadib sidan ayaa kusoo baxayso. Waxaa leegaba inaad doodid right click, inaad ku dhufatid left click aan dhahe, aa ka dooratid YouTube and HD, kadibna waxaa dhahdaa ok. Marka videoga markii lasoo geliy, dabcan waxaad ujeedaa in oo isku dhex geesaha ka banaan yahay oo yahay mugdi videogana oo yar yahay. Marka xataa ku subinaysa Movie Maker dhibaatadaas ayuu leeyahay.
marka kan waan xali doonaa sida u fudud yahay. Marka kanna heesi soo qaad, muusigi uu watay. Marka muusigiis waa kana oo soundiga aan ka kusoo darno abinde, kadibna muusigi soo qabo hoos soo dhig. Marka muusigi markaan soo qaadno aan marka play wada dhahno aan wada daawano hal mar. Marka waa kana uu isku diba dhacsan yahay, waxaan looga baahan yahay inaan tagno waxay tahay marka ugu horeysa horta hal cilada jirto waxay tahay markuu videoga dhammaanayo wuxuu ku dhammaanaya waa qayb yar, ugu dambeysa wuu kala dheeryahay, waa mugdi yar. Marka waxaan looga baahan yahay in aan sameyno waxay tahay in aan meesha ugu horeyso oo yaro banaan aan yaro xoogaa plus ka weynayo. Ok, markaan xoogaa aad u yaro weyneeyay waxaad dareemaysaa markaan plus zoomka aan weyneeyay waxaa u yara jeedaa in oo meesha intuu ka bilaabanayo oo faaruq yahay. Maxaan laga baa inaan sameyno marka u jeeda videoga markaan bilaabno wuxuu ku dhammaanaa codka uu yara dambeeyaa oo markii hadda videoga la bilaabo oo meesha laga bilaabo codka uu yara dambeynaa. Maxaa laga baa inaan sameyno wax yar inaan gadaal soundigan gadaal meel gala ula soo baxno aan yaro soo jiidno, kadibna aan zoomtaan weyneyno. Waxyaaraan sameyno markaas waxaa sameyneysaa baashaan yar soo jiidaysaa inta ugu horeyso dham oo ka bilaabanaya ka jaraysaa. Marka maxaa laga baahanyahay inaad soo jiidid baashaan aa qiyaasatid intaa ka jaraysid, kadibna waxaa sameyneysaa split split ayaa tegeysaa, waa ku dhufaneysaa waa ku kala jarma. Haddaa rtid highlight waa wada saari kartaa oo greenka jiidaysaa sidaasaa usaaleysaa, kadibna delete waa dhigi kartaa oo waa tiri kartaa. Maxaa laga baahan inaad samaysid sidaan ayaa hoos usoo gelinaysaa isla meeshiiba. Marka labadaba hadda wuu isla eg yihiin maantadi. Waxa laga baahan waxay tahay in aad labadaba markiisaan hadda u tagnin videoga aan dusha ka tagno, markaan videoga aan dulgeyno zoom out waxaa tegeysaa zoom in pain ku dhufo. Marka waxaa ujeedaa videoga markaad shidid in yar ayuu kaa soo saaraya sidaan shaashada ugu weyn. Waxaa laga rabaa inaad tagtid zoom pain crop inaad tagtid. Waxaa laga baahan inaad right click dhahadid waxaa kusoo baxays snap to video at gas ayaa ku baxays ku dhufso. Isla markii shaashada ayaan fiiri videogii wuxuu ku noqday HD, that's why video is quality ayuu shee. Marka maxaa laga baa inaad samaysid marka hore baashaan dhexda ka bilaawin waa inuu geeska kuu joogtaa. Hadda marka videoga aan bilaawno sida u aragtaan sababtoo codka si fiican hadda adinka ma u maqlaysaan saw codkan yaraa oo si fiican u furaay. Marka codkan xoogaa yar idinka fura xaggiina sug sidaa si fiican ugu maqashaa ninkan balayaana. Marka insha allah hadda waxaa umaleynaa inaad si fiican u maqasheen. Marka maxaan sameyneynaa isla markii waxaad tegeysaa produce and share ayaa tegeysaa. Kadib sidaan ayaa kusoo baxayso. Waxaad leedahay web ayaa leedahay webka furaysaa. Waxaad tegeysaa marka adiga kugu diyaarsan tahay go haddii ay ku diyaarsaneen waa diyaarsanaysaa oo videoyada hore u si fiican soo raacaysaa. Marka anaad waa i diyaarsan tahay wuxuuna waana waxaan ka dhigay waa videoda WMV qof kasta ayaa daawan karo, ma ku xirno inaan software qaarkood usoo dhaalgareys kuma xirno, waa easy way. Kadibna next ayaa leedahay next day.
marka ujeeda inuu renderka duway waa intaas oo kaliya fiidiyogaagana wuxuu noqonaa clear sidaas ayaan u daawan kartaa marka qeer ayaan irijeenaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh